الله عليه وسلم سلطانك قود يا سلاطين تكلم مدشان فريدة عقاشة يوح كرتك لأن يرد يهوينك بعض الصحافة مسؤولين الدولة إيكل الدوان لما أنتين بوحن لي هاي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته فرحد وين بينوت هاي ما أنت إن أنا نكسر قيب قال إن أنا كرمير كان سعودال كان كرمير كا وقصو بحنو دقمة السلاح لي يو دقانة ده هاسي مادة وشيدة ده سعودال كي يقولوا وحي سلك كوهاي سيسيدي وزيرك حنانة ده حوضه وشاقي إن أنا سو إن ده إن ده إنه دكسي قفر سما ده قعانت هالدور أي قعانت كوهاي سي أو حكومة هانا أنو قعوين كجي سني annagoo halkan jacayl inaannu uga mahadcelino ururka haldoor dhalinyaradaas mutadawiciinta aragtida dheer la yimi muxuu ahaayey mashruuca hindisay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa mashruucaas waxaanu iyagana u ballan qaadaynaa iyo deegaankaba inaannu qabyo tiri doono haddii alla ka dhigo waxa kale oo aanu iyagana soo maray ceelkii qool caday sida fiican halkan looga waramay ceelkaas oo qodmay 300 iyo dhowr iyo 70 mitir ayaa la qoday ceelka waxa laga maalgeliyay mashruucaas sanduuqa maalgelinta Soomaaliland xukuumadda Soomaaliland ayaa qorsheheeda dhigtay waxaan u mahadnaqaynaa dawladihii inaga caawiyay maalgelinta dawladda Ingiriiska iyo dawladda Denmark ay ka mid yihiin iyo sagala waxaan u nimi maanta furitaankiisa bilowgiisii inaannu indhaindhaindho biyihii soo baxay aragno qabyo yar baa ku jirta oo aad dararkii iyo taangigii iyo qolalkii waashmaanadu seexanayeen si fiican baa maalinta dambe loo qabyo tiri doonaa ceel labaad baa laga qodi doonaa isla deegaankaas sida la sheegay mashaariicdaasi waxay ahaayeen mashaariic deegaankan muran badan ka abuuray xukuumadda Soomaaliland waxay qorsheysay banka qool caday inay xidho oo xilliyada abaaraha dhacaan sida tamaanta lagaga baxsado abaarta xilliga gugana ay inoo xidhnaadaan oo naqa ka baxa aynu la daaqo xilliga kaliisha iyo jiilaalka dacayad badan baa lagu furay dadka samaha diida iyo dadka horumarka necebi ama maalgashi diidka cudurradaasi ku dhacaan waxay sameeyaan dacaydo ka dhana waxa la qabanayo ilaa iyo dacaydaha waxa la gaarsiiyey bari baa laga soo rarayaa dad dabadeedna waxaa lagu furi doonaa muxuu ahaayey banka qool caday ilaa xadkaasay gaadhay ilaahay dadka bini'aadanka meel deegaan walba meel buu ku uumay ciidina cid deegaanka ma qaadi karto ciidina isma riixi karto ilaa xadkaas caqliga bini'aadanku dadka caqliga fayo aanay qaadan karin bay gaadhay dacaydu waxaa dad si wanaagsan u fakerayayo daacadka ahana waa jira oo fara badan oo laha war meeshani waa deegaanka iyagii haddiina laga xidho xaggaanu u guuraynaa xilliga barwaaqada xaggaanu tegaynaa dhulkii waa la kala ootay aragtida aan la kulmayay anigu aragtidaasaa ugu wanaagsanayd war meeshan dadkuna waa nagu soo hayaamaayo marka nalagu soo hayaamana waa nalala daaqaa marka oo abaal baanu ku dhigannaa haddaan naga xidhaan xaggaanu qabannaa waa aragtida keliya ee aanu soo joogsan karaybe aragtidaa muran badan baa ka dhacay waxaanaanu la kulannay xukuumad ahaan dareen xoogan oo addiyaba ma rabno halkan ceelal baha nooga qodina umaraadka duulaysaan aragtidii dadka waanu eegnay dadku ma midaysnayna wuu qaybsanaa marka bulshadu aragti ku qaybsanto annaguna horumar baanu wadnayay hal abuur shardi maaha in la wada raaco waayo biniaadanku isku caqli maaha isku aqoonna maaha isku garashana maaha waxaa laysu xukumaa ninka hogaamiyaha ummaddaahi wuu ka hal abuur dheer yahay ninka uu xukuma iyo dadka rayidka iyo shacbiga waxaa ilaahay mas-uuliyadda u saaray inuu keeni karo oo garan karo waxaana inta kale garan karin macnaheedu maaha dadkao dhan buu ka caqli badan yahay waxaa la taliya ninka ummadda u taliya iyo kaaliyaashiisa
inta umada u aqliga badan ayaa la talisaa, waxay helaan talo fara badan si dadban iyo si toosa. Mashruucan caqli iyo aqoon iyo hal abuur baanu ku galnay. Waxaa ka war yimid daadad iyo duufaano aragtiya ka dhana. Waxaanu qancinaynay muddo bulshada xukuumad bisil oo waaya araga baanu nahay, xoogna kumaanu caabiyin, wixii naga hor yimina jeelasha kumaanu shubin. Xukuumad kelitalisa ma nihin. Waxaanu nahay xukuumad dhowrta xuquuqda iyo xorriyaadka muwaadiniinta, xorriyadda hadalka tixgelisa, shirar baanu dadka u qabannay. Markii dagaal xoogana lagu qaaday, waxaan isku dayanay dadka inaanu qancinno oo xukuumadahu, xukuumadda ra'yiga bulshada xooggeeda laga qabsadaa waa xukuumad siyaasad xun. Xataa waxa ay waddaa hadduu wanaagsan yahay, waxaanu isku daynay inaan ra'yiga inta badan qabsanno, dadka qancinno, u caqli celinno, u jilib salaaxno. War dadka maanu laaluushina, waanu qancinay. Intii badnayd baa dabeedna raacday. Kadib waxaanu nidhi inta yari ma xanibi karto horumarka, sharcigana gacanta kuma qaadan karto, xoogna kuma joojin karto. Haddii xoog jiro, dowladda xoog gale, dadku xoogga ma leh. Dadku dowladdu iyadaa dadka kala celisa, iyadaa dadka cadaalad u samaysa, iyadaa isku wada. Dowladduna qolana maaha, kooxna maahe, dowladdu waa wixii ummaddan ka dhexeeyey. Maalin bale ninbaa hogaamiya. Aragtidaas waxaan uga mahadnaqaynaa waxgaradkii iyo waayeelkii deegaankan salaxlay iyo qool caday ee nagu taageeray in meesha ceelasha aan noqodno. waxaan u mahadnaqaynaa dad fara badan oo markii hore khalad la geliyey oo noo soo noqday. Mashruucii banka xiritaankiisa dib baanu u dhignay. Lacag badan baa ugu jirtay budgetka. Waxaan u sheegayaa dadka dadweynaha deegaanka, waxay ahayd qorshe looga qoondeeyey sanduuqa horumarinta Soomaaliland. Deegaanada dalka waa loo qaybiyaa mashaariicda. Ummadda qaniimadda qaranka waa loo qaybiyaa. Qaybay u heleen bay ahayd. Hadday mashruucaasi dib uga dhacana, murankii iyo buuqii ayaa keenay. Annagu meel adag baanu iska taagnay, meel adag baanu iska taagnay. Dib annagu dibla waanu dhigneen. Waxaase runtii ilaa iyo dacwaddu gaadhay in hay-adihii lacagta dalalkii ina siinaya in dacwad loo geeyey, in dowladihii deeqda bixinayay dacwad loo gelay, waa la isku dilayaa mashruuciini. Oo ay nagu yidhaahdeen cashuurta dadka iyaga raalli kama nihin indhii ku daato. Xadkaasay soo gaadhay. Waxaan leeyahay shacbiga Soomaalilan, waxaynu u baahannahay inaynu is-aaminka dhexdeenna kordhino, inaynu tuhunka iyo isbeeraadka iska saarro, inaynu horumarka soo dhoweyno iyo maalgashiga iyo waxa inoo kordhiya. Midab iyo deegaan midna ma kala lahaa, lab iyo dhadigna ma kala lahaa. Barwaaqadu waynu ama waynu wada barwaaqoobayna, waa wada baraaraynaa ama waa wada baaynaa. Waxa dalka u soo kordhaa wuu inoo soo wada kordhay. Cudurradaasi waa cudurro xoog leh oo bulshada laga dhex wado. Muran fara badan baa mashaariicdii waddankan aanu wadnay ka hor yimid. Ballaarintii dekedda berberaa, mashruucii saldhigga military ee aynu dhaafsanaynay mashaariicda waaweyn ee ay ka mid tahay dhismaha waddada weyn ee berbera corridor, oo ah inaynu deked cusubna helno, waddo cusubna helno muddo 3 sano. Waa fishin iyo hal abuur weyn. Mashruucii sahaminta shidaalka, waxaasoo mashaariica wax dad badan baa kasoo horjeeda. Waanu ixtiraamaynaa xukuumad ahaan aragtiyaa naga soo horjeeda. Waa u dulqaadanaynaa, waa tixgelinaynaa. Hase yeeshee aragtiyaha dadka aragtiyahana ka soo horjeeda, horumarka iyo maalgashigu xaq uma laha inay ishortaagaan oo carqaladeeyaan. Waxay xaq u leeyihiin inay aragtiyahooda cabbiraan. Oran mayno haddaanu qufacnaana nala qufaca, haddaanu soconaana nala socdo. Ku qasbi mayno bulshada. Bini'aadamka Ilaahay dee maskaxda iyo caqliga ugu kala duwan waxaanu leenahay laba hadal. Dalkan annagaa ka xukuumada, Axmed Siinaa ayaa madaxweyne ka ah, waa madaxweyne sifo sharciya loo doortay, annaguna kaalayaashiisa baanu. Ammaanada Ilaahay baa nagu og. Waxaa waajib nagu ah inaanu ummaddan aanu hogaamino, wixii wanaagsan ku hagno. Muxuu ahaa xaq baanu markaa leenahay inaanu wax u keenno iyana wax u abuurno. Ina lala dooday iyo ina lala murmaba waa ogolahay. Ma ogolin in mashaariicda loo dhigto gariirado iyo kaabado.
cid kasta oo u dhigata waxa weeye tallaabo sharciya baanu ka qaadaynaa. Hanjabaad nagama aha, hanjabaad nagama aha, cunfina nagama aha iyo cadaadis, laakiin waa waxaanu dowladda u nahay. Dembi baanu gelaynaa haddaanu ummadda nabadgelyadeeda iyo horumarkeeda aanu ka shaqayn weyno. Waxaan shacabiga reer Salaxle iyo gobolka Hawdba leeyahay, mashaariic badan baa soo socota uu kamiyay mashruucii sahaminta shidaal. In aad taageertaan ayaanu jecelahay. Muddo dhow kadib Soomaaliland ama horay u soconaysaa oo asaageen baynu la jaan qaadaynaa ama dib baynu u dhacaynaa. Labada tallaabo un baynu kala doorayna. Annagu ma wadna siyaasad hor iyo dabadiida iyo xis iyo xin iyo xasarad ma wadno. Waxaanu leenahay kuwa wada war dalkiina iyo dadkiina u tulo oo danaha guud ee ummaddan iyo horumarka waafaqa. Waxaanu leenahay xisbiyada mucaaradka ah ee ka soo horjeeda horumarka waddanka, war meeshani waa meeshaa ku soo socotaan inaa madaxu noqotaan. Wuxuu yihi karis xun iyana wax kula, war meeshani hadday waxba noqon weydo idinan madax ka noqon kari maysaan. Haddaa cagaha qabataan horumarkiisa idinkana cawaaqib xumaa idin helaysaan. Waxaanu leenahay aynu ku tartanno hoggaaminta dalka si caafimaad qabta, aragti leh, cadaalad leh, wanaagsan oo carraga leh. Laakiin waa inay jirtaa wax meel aan cidina dhaafi karin ama ku safaadi karin ama aan gorgortan geli karin. Nabadgelyadaa ka mid a, horumarkaa ka mid a, midnimada ummaddaa ka mid a, waxaas oo dhammi waa wax lama taabtaana. Waxaan ku soo ururinayaa shacbiga reer Salaxley, waa uga mahadnaqaynaa soo dhoweynta. Aad iyo aad baan dhammaantiin ba idin bogaadinaynaa.